xafiiska ilaalinta dowlad goboleedka Puntland ayaa waran u jirtay mas-uuliyiin hore xilal ugu soo qabtay Puntland oo ku eedeysan dhoofinta dhirta loo yaqaano geed quwaxa, kuwaasi oo xafiiska sheegay in uu u gudbiyey maxkamad darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwadda 7 eedeysane oo qaarkood ka tirsan yihiin hay-adaha maamulka. Waxaad sheegtay maxkamadda garsooraha hortiisa ka sheegtay dhirtaas inaad xataa dhoofisay oo ay ku waxaan ku yidhahdaa kuu sahleen kontaroolada ay kula dhaafiyeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo magacyadooda aad sheegtay waan iyo tuu aad tiri ayraboorka garowa inay ka dhuftay dhirtaas oo aad sheegtay. Arrintaanu waa dhoofin iyo xaalufin iyo khalkhalgelin amni, taasu maragma doonto wey. Waxaa soo haray dadka aad sheegtay saaka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaan u gudbiyey 5 eedeysane in loo jaro waaran. Number one waa dadkii la shaqaynayey oo guryaha la kireeyey oo alaabtan la sameynayay Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Salaad Jowle, Liimaan Maxamed Faarax, Nicimo Jaamac Cumar, Cabdinaasir Abshir Geyre. 5 qof maxkamadda waarankoodii maxkamaddu yaallaa waa 5 qof oo la shaqaynayey. Waxaa weheliya 2 mas-uul oo nina uu yahay wasiir, nina uu yahay xildhibaan, ayagana broseskii aan maxkamadda ku horkeelinkila iyagana waa laysoo gudbiyaa kuwan. 7 qof waa 7 qof oo la shaqaynayey, hawshaan la hayay, karantoroonada dhaafinayey, markii maxamku yidhaahdaa la xiray isagay dadkii la socday ka shaqeeyay sidii loo sideyna. Marka dadkaasu waa under process, waa investigationkooda galayaan. Walaa taziru waziratan wizra ukhra, ninkaanu dembiga uu leeyahay iyo dembigu dalka ka garay iyo tuu dadka ka galay baanu kula xisaabtamayna. Maxkamad darajada koowaad ee fadhiga 2aad dhageysiga kiiska dhoofinta dhirta ee eedeysanayaasha ayay ka mid yihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aankan ka gaartay. Maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xeer ilaalinta in la soo qabto inay soo baaraan in sharcigana hor keenaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la horkeeno. 2, Cabdiraxmaan Salaad Jowle. 3, Liibaan Maxamed Faarax Barre, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. 4, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. 5, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto xeeraalinta iyo CID-duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale 2 mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana brosiijarka xasaanadda ka qaadista loo maro. Kiiskana fadhigiisa kale insha allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa. Zikriye Cusmaan Cabdizikriye, Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.